agab caafimaad oo isugu jira kuwa looga hortago cudurka COVID-19 iyo kuwa kale ayaa waxaa la gaarsiiyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qalabkan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kula wareegay qaar ka mid ah xubnaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug oo uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi. Qalabkan ayaa waxaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gaarsiisay magaalada Dhuusamareeb iyagoona xubnihii wasaaradda caafimaadka ka socday ay uga mahadceliyeen cid walba oo ka qayb qaadatay in qalabkan la gaarsiiyo Dhuusamareeb. Bismillaah, ugu horreyn waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan tiimka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horreeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahad Axmed Cabbi, agaasimaha emergency-ga iyo dhammaan tiimka ka socda wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug aan u mahadcelinaynaa. Waxaa maanta halkan aan ku wareejinaynaa anagoo ka socona wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan rabnaa inaan ku wareejino agab caafimaad oo loogu talagalay in sare loogu qaado sheebaarka guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Alaabahaas ka kooban wax alla wixii yacni kaabayay si loo baaro dhammaan cudurrada kala duwan, si gaar ahna cudurka corona, wixii lagu baari lahaa agabkii baaritaanka loogu talagalay, si guud wasaaradda caafimaadka xiwaayay u dambeysa ay ka shaqeynaysa si sare loogu qaado lahaa sheebaarada dowlad goboleedyada. Horey waxaa looga soo howlgalay oo shaqada noocaan ay ugu soo bilaabatay oo loogu soo sameeyey dhammaan isteedyada kala duwan ee dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadkan waxay sare isku dayaysaa inay sare u qaado waayihii u dambeeyeyba habka loo baaro cudurrada kala duwan. Iyadoo habkaas la raacaya, ayaa maanta waxaan alaabtan iyo deeqdan ay ka timid wasaaradda caafimaadka laguna wareejinayaa dowladda goboleedka Galmudug. Alaabtan oo ka kooban qalab baarista caafimaadka kaabaya iyo qalab oxygen ventilators ah ayaa wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa Ad World Vision ayaa waxay agabkan ku wareejinaysaa wasaaradda caafimaadka ee Galmudug. Xubnaha ka socday wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyagana u mahadceliyay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda World Vision oo qayb ka ahayd in gargaarkan caafimaad uu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan joognaa airportka Dhuusamareeb, waxaan halka kula wareegnay sidaan hore u sheegnay qalab caafimaad oo isugu jira agabkii ka hortaga. Maanta waxaa nagu soo siiyaaday in si rasmi ah insha allahu tacaala deegaanada Galmudug looga hirgelinayo sheybaarkii dhexe ee lagu baari lahaa cudurka COVID-19. Hadda kadibna insha allahu tacaala lagu baari doono bukaanada ama calaamadaha COVID-19 leh in lagu baari doono sheybaarka dhexe ee loo asteeyey caasimadda Dhuusamareeb. maanta marka halkan waxaan noola jooga tiim caafimaad oo xirfadlayaal caafimaad oo sheybaarka ka socda, waxay noo tababari doonaan sheybaaristayaasha ka shaqeeya sheybaarka dhexe. Sidoo kaleetana waxay wadaan agabkii caafimaad ee lagu baari lahaa COVID-19. Waxaan rajaynayaa maalmaha ay joogaan in laga ka faa'iidaysan doono oo sheybaaristayaal fiican khibradooda iyo cilmigooda aan kala hari doono. Kadibna insha allahu tacaala marka cilmigaas la qaato kadibna si rasmi ah loogu baari doono dowladda Galmudug sheybaarkeeda dhexe cudurka COVID-19. Waxaan rabnaa marka maalmahan oo dhan iyo bilihii lasoo dhaafo o dhan waxaan ka shaqaynaynay si xarumo badan iyo wacyigelin badan loo gaarsiin lahaa deegaanada Galmudug. Maanta alxamdulilah, maantana waxaan keennay oo halkan laga hirgelin doonaa sheybaarkii oo si halkan looga baari doono. Awal waxaan u qaadi jirnay sheybaarka dhexe magaalada Muqdisho, marka maanta wixii ka dambeeya sambal dambe iyo baaritaan dambe Muqdisho looma qaadi doono. Haddaysan jirin wax cillad ah oo sheybaarkan ku yimaada, marka waxaan ku baari doonaa halkan, waxaan tegi doonaa sheybaarkan booqan doonaa insha allahu tacaala. Halkaas aan si rasmi ah uga furi doonaa sheybaarkii oo halkaas ka shaqeyn doono oo lagu baari doono bukaanada. Aada u mahadcelinaynaa tiimkiina soo gaarsiiyey. Waxay noo keeneen xilli runtii ay bilaabanayaan imtixaanadii galaaska 8aad iyo dugsi sare. Waxaan rajaynayaa wasaaradda waxbarashada iyadana ay heli doonto agab caafimaad oo lagu hortagi doono cudurka COVID-19 inta imtixaanku uu socdo, iyadana halkan wasaaradda Galmudug ay gaarsiin doonto wasaaraddeeda waxbarashada. Marka xilligii loo baahnaa ayuu yimid agabkan. Waxaan rajaynayaa sida loogu talagalay in looga faa'iidaysto insha allahu tacaala. Aadan markale u mahadcelinaynaa. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.